barnaamijka ogaalka dunida. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अजय। मेरा सवाल है, जन्नत में जाने के लिए इस्लाम कबूल करने का जरूरी है क्या? walaalku wuxuu weydiiyay su'aal ma waajiba in islaamka loo galo si loo aado jannada. waa sida isagoo su'aalayo kale ma waajiba inaan helo calaamada jayidka si aan imtixaanka ugu baaso. haddaad rabto inaad imtixaanka ku baasto ugu yaraan waa inaad heshaa darajada guusha. arrinta ku saabsan gelitaanka jannada, halbeega lagu gelayo jannada waxaa lagu sheegay suuratul casri suuradda 103 aayadda 1 ilaa 3 waxay leedahay wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. allah wuxuu ku dhaartay waqtiga casirka ah in dadku khasaare ku sugan yahay marka laga reebo kuwa rumeeyay xaqa ee camalka fiican sameeya iskuna dardaarma xaqa iskuna dardaarma samirka. qof kastoo raba inuu galo jannada ugu yaraan afartaasi halbeeg waa in laga helaa. ugu yaraan kan koobaad inaad mu'min noqoto, iimaan inaad leedahay, inaad rumaydo allah inuu keli yahay, inaad rumaydo nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam rususha ugu dambeeyay ilaa aakhirkay wixii la mid ah. tan labaad camalka wanaagsan. iimaanka waxaa la jira camalka wanaagsan, camalu saalihaat, righteous deeds, amal salih. midda saddexaad waa watawaasaw bil haqqi, dadkana xaqa ugu yeera. tan afaraad oo ah dadkana ugu yeera sabirka. qof kastoo raba inuu galo jannada ugu yaraan waa in laga helaa afartaasi halbeeg. haddii allah rabo inuu qof u dambi dhaafo, dambi kasta waa uu dhaafi karaa, balse shirkiga allah ma dhaafo weligiiba. allah wuxuu ku leeyahay suuratu nisaa suuradda 4 aayadda 48 iyo suuratu nisaa suuradda 4 aayadda 116 allah ma dhaafo in lala wadaajiyo, wuxuuse ka dhaafaa wixii waxaa ka soo haray ciduu doono. ruuxii la wadaajiyo allah wuxuu been abuurtay dambi weyn. shirkigu waa dambiga ugu weyn. haddaad shirki samaydo ma jiro suurtagal sheegaya inaad janno gelayso weligaa. dambiyada kale haddii uu allah doono waa uu ku dhaafi karaa, balse si aad u hubsato gelitaankaaga jannada ugu yaraan waa in laga helaa afartaasi halbeeg: rumayn, camal wanaagsan, xaqoo la isku dardaarmo iyo sabirkoo la isku dardaarmo. भाई साहब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, ma doonaysaa inaad jannada gasho? क्या आपको जन्नत में जाने का है? हाँ, जाने का आपको? मैं इसके लिए बोल रहा हूँ, मेरे दिल से बोल रहा हूँ, मैं कलमा पढ़ के दो। माशाअल्लाह, तो जन्नत जाना है। walaalku wuxuu doonayaa inuu jannada galo, wuxuuna rabaa inuu shahaadada ku dhawaaqo. ma waxaa jira qof kugu qasbaya soo gelitaankaaga islaamka walaal? क्या कौन आपको जबरदस्ती कर रहा है? कुछ भी नहीं। कोई जबरदस्ती नहीं, कोई माली दबाव, wax cadaadis ganacsi ah miyaa jira? इकोनॉमिक प्रेशर नहीं नहीं, नहीं, कोई आपको जबरदस्ती कर रहा है, जोर जबरदस्ती? कोई भी नहीं। आप अपने दिल से कबूल करना चाहते? या सब जन अच्छा अच्छा बात सिखा रहे हैं इस्लाम में, मेरे को इसके लिए पसंद हो गया। maasha allah, walaalku wuxuu leeyahay islaamka waxaa ku jira tacaalim aad u wanaagsan. sidoo kale islaamku wuxuu rumaysan yahay hal ilaah oo kaliya, sidaa darteed wuxuu rabaa inuu soo galo. आप मानते हैं क्या बुत परस्ती गलत है? हाँ बुत परस्ती, आइडल वर्शिप हाँ, गलत है। गलत है। आप मानते हैं क्या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हाँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबर है अल्लाह के, आप मानते हैं? मानते हैं। माशाअल्लाह। सो मैं इंशाल्लाह मैं कलमा पढ़ाऊंगा हाँ और आप उसको दोहराए हाँ, और इंशाल्लाह मैं दुआ करूंगा अल्लाह आपको जन्नत में डाले। यस, थैंक यू। अशहदु अशहदु अल्लाह अल्लाह इलाहा इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह व अशहदु वअशहदु अन्ना अन्ना मुहम्मदन मुहम्मदन अब्दुहु अब्दुहु व रसूलुहु। व रसूलुहु। मैं गवाही देता हूँ, मैं गवाही देता हूँ मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के अलावा अल्लाह की इरवा का कोई माबूद नहीं कोई माबूद नहीं और और मोहम्मद मोहम्मद सल्लल्लाहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैहि वसल्लम उसके बंदे उसके बंदे और पैगंबर है। पैगंबर है। माशाअल्लाह, आप मुसलमान सर, हो चुके? सर जी हाँ। मेरे को एक नाम रख लो। अच्छा, walaalku wuxuu iga doonayaa inaan magac u bixiyo. रोड पे एक एक
नाम पूछते हैं, इसके लिए मेरे को भी बोलने नहीं आ रहा हूँ। आपका नाम क्या है अभी? मेरा नाम अजय कुमार। अजय कुमार। या भाई साहब का नाम अजय कुमार है। तो मैं ऐसे कोशिश करूंगा, आप अपने आप को अब्दुल्ला बुला सकते हैं। अब्दुल्ला मतलब Thank you. द सर्वेंट ऑफ गॉड, यानी अल्लाह के बंदे को कहते अब्दुल्ला, सर्वेंट ऑफ गॉड। और मैं दुआ करूंगा कि अब्दुल्ला इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको जन्नत नसीब फरमाए, आमीन। थैंक यू, आमीन। आपके लिए दुआ मांगेगा, इसकी जन्नत के लिए दुआ मांगेगा। थैंक यू। maxaa ka qurux badan qof soo islaamay, hanuunay oo dowga islaamka qaaday, doonistiisana daa'inkeen u dhiibay, doqonnimada diin la'aanta diiday, akhriyay qur'aanka iimaanna yeeshay, ilaahay aqoonsaday oo aan ibliisna raacin. islaamkan qaaliga ah, quruxda iyo wanaagga leh, qaayaha iyo sharafta badan, wallee qoomkii laga hoojiyey ayaan qiimo lahaynoo dhammaantoodba khasaaray. ilaahow daa'im baa tahay, dunidan adigaa iska leh, dadkan adigaa abuuray, ilaahow dowga toosan, ilaahow dowga toosan, ilaahow dariiqii rasuulka, ilaahow dariiqii rasuulka sallallahu calayhi wasalam dhammaanteen nagu wada dil, aamiin. مطلب فلربما في ذلك